waxaan maanta halkan aan u fadhinaa wasiirkan jireed u qabanaynaa in aan ka hadalno dhibaato jirta dalka gaar ahaan gobolladan galbeedka oo aanu dhulka qaarkiina soo marnay maalmihiina dhaafay dhulka qaarkiina aanu u dirnay dad xogogaala oo aan ku kalsoonnahay dhibaatadaasi oo ah dhibaato ka timiday abaarta dalka ka taagan oo markii hore xoogeegu ka dhacay gobollada bariga dad badan oo halkaa deganaana ayna soo qaxeen way soo barakaceen oo yimaadeen gobollada qaar ahaan gobollada galbeedka siiba gobolka awdal dhibaatadaasi waxay keentay dadkii soo qaxay iyo dadkii joogay wixii xaab yaree yaallay inay marka ka farabaxeen oo aanay waxba ku harin waay abaartii barigu oo kale hadda halkan ka taagan tahay taasi waxay keentay dadkii soo qaxayna iyaga oo wixii haysteen xoolahoog marka horeba ka dhammaadeen oo aan hoy haysan oo aan huhaagsana haysan ay dhulkuna ayminka ka taagan tahay weliba waxaa ka sii daran dhaxan aada u adag oo ay dhibaato ku tahay dadkii noloshoodii waxaan dhibaatadaasi waxay keenaysaa in dadkii joogay iyo dadkii soo qaxayba ay hadda isla taagan yihiin barabax oo haddii aan ilaahay wax keenin oo aan dowladduna iyo dadka waddanka ku nool iyo gobolkuba aan loo gurmanin ay gaari doonto marxalad aan waxba laga qabanin dowladdu way timaaday dhowr jeer waan maqalay oo kormeer baa loo yimiday waxaa la yidhaha bocolaha inta birta loo siduu ka baqtiya inta la kormeerayay ee dadkan la eegayaba dadkani ma gaari doonaan mana aragno wax qorsho cad oo dowladda weli ay ugu tala gashay oo aad istiraahdo dadkan maalintay dhibaatadan ka sii adkaata sida tan waa lagu badbaadinayaa aad istiraahdo oo ama ciidamo loogu talagalay in dadka la ururiyo xoolihii cudur baa ku dhacay way bukoodeen dadkii oo aan waxba haysan oo dhibaatada taagani oo xoolihi yaraan ka dhammaanayaan cudurku iyagana uu ka dilaacayaa marka dhibaatada taagani waxa weeyaan waa abaaran hore loo arag waa abaarunba dadku leeyihin lakin waa abaaran hore loo arag waxay keeni doontaa in haddii aan si deg dega dowladdu qorshe ula imanin oon waxtar loola imanin inay dadku xoolihii way dhammaanayaanoo laisweydiin maayo haddii aan ilaahay wax keenin si deg dega oo labada weeg soo socda haddaan ilaahay roob keenin xoolo dambe oo ku nool dhulkani wax sidee u muuqato laysma weydiinayo marka hore ilaahay waxaan ka baryannaa inuu abaarta dadka ka dulqaado laakiin dee marka labaad dadka gobolka ku nool iyo dadweynaha soomaaliland dhammaantoodba abaar sahlan maaha waa la maqlaya laakiin hal dadka ha loo gurmado ninkii saddexda waqti wax cunayay waxay noqonaysaa inuu waqti qado oo laysku huro wixii la hayo dowladdu laakiin waa inay la timaadaa qorsho cad wixii hore loo ururiyay ee guddiyada abaaruhu hayeenay iyo waxa dambaba in qorsho cad lala yimaado oo dadkan la badbaadiyo oo aan lagu eegin waxbaasaa noqon doona wixii kale ee qorshe ahee jiraba ama ha ahaato doorashada waqtigeegii ama wax kastoo kaleba ha ahaatee in dib loo dhigo oo dhibaatadan abaartee taagani wax kasta way beddelaysaa waa in wax kastaba la dhigaa oo gadaal la mariyaa oo xagga hore lasoo dhigaa sidii dadkani loo badbaadin lahaa aad baad u mahadsantihiin salaam waxaan xoojinaynaa baaqii guddiga abaaraha gobolka awdal ay jeediyeen 9-kii bisha oo ay sheegayeen in tabarucaadkii maxalliga ahaa ee ay dadka ka ururinayeeni inuu gabaabsi yahay inaanay waxba ka soo gaadhin mucaawanada qaran ee ama heer qaran loo ururiyo ama caalamka yimaada dadkii gudaha joogay way dadaaleen masaayidadii waxay ururiyeen dhar fara badan oo ay dadka tabaalaysan ee ku soo qaxay ay ka caawinayaan laakiin kuma filan waxa weeye sidaa maxamed sheegay qorshe qaran oo ilaa iyo hadda aynu ka gallay dalka oo xukuumaddu horseed ka noqotaa ma u dhicin bishaa bisheediiba ahayd sannad ka hor abaartii horeysay ee nagu bilaabatay gobolka ka bilaabatay xukuumaddu waxay iclaamisay inay 300 dhintay miisaaniyadii sannadkiina dhaafay oo ahaa lacag ku siman 88 milyan oo dollar qorshe qaran waa lagu samayn kari lahaa lacagta intaa la-eg ilaa iyo hadda cid isweydiinaysa ama ka xisaabtamaysa 88 milyan wixii loogu qabtay ummadda ma hayno waxaan lahayn xisaabteeda wixii mucaawano caalamkay naga soo galay hadday kuweyt tahay hadday imaaraad tahay hadday turkiga tahay mucaawano ina wayna soo gaadhaan xukuumaddeenii
waxay noqotay xukuumada aan xisaabtana diyaar u ahayn ummadiina aanu nahayn laakiin aad moodo in xisbi ahaan ay dabadaba ka riixayaan in saa ay tahay dadka macaluulaya ee nafti u yaaban in lagu dul ciyaaro oo ole lagu dulgalo oo doorasho lagu dul sameeyo umana muuqato inay xalaal noqonayso waxaasoo kale dadkuna inaga yeeli maayo cidaynu intaynu gaari dhex qaadano idhahno sanduuq baan halkaa dhigaynaa meel lagu haraadayo lagu homayo lagu baahan yahay cid inoogu soo galaysa ma jirtee damiir aynu yeelano qolada xisbiga doorashada dabada kariyeysa dib ha ugu noqdaan caqligooda ummaddana ha u naxaan xukuumadduna dee ha la timaado qorshihii qaran ee ummaddan lagu dhaqi lahaa ama loogu gurman lahaa waa inaan helaa waajibaadka ciidanka qaranku yeelanayo waa inaan helaa waajibaadka wasaaradda caafimaadku leedahay xanuunno badan baa dilaacaya dadkii uga baahan yihiin war ha laysu tago qorsho qaran hala yimaado annagu xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay kaalinteeda inaynu buuxino wixii qorsho qaran ay dowladdu la timaado inaanu ka caawino laakiin dee xukuumadda maanta mas-uuliyaddii leh hantiga iyadaa gacanta ku haya maalintay cashuuruuri noqoto shalay hargeysana waa lagala soaadayo albaabadii waa guryaha lagala baxayaabala boorama waa la isjoojinayay maalintay cashuuruuris noqoto dadka sarajoogaa lagaga qaadaya lacagta laakiin markay waxqabad noqoto ummaddii baahideedii dee waxa weeya waxaad arkaysaa inaan wax qorsho ah oo laga leeyahay aanu jirin xukuumadda waxaanu ku adkeynaynaa inay qorsho cad la timaado oo lagu taakulay inay dadkana waaru heleen waxaanu ka dalbanaynaa xukuumadda sidii xisbi ahaanba aanu anagu nairobi qayladhaanta u geynay inay qayladhaan caalamiya sameeyaan wixii soo gaadhinayna ummaddan si siman ugu qaybiyaan